kulanti waxaan daawadeel ku soo dhawaada barnaamijka codka shacabka oo toddobaadkii oo mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idin soo saaray isla markaana idinla socodsiin doona anigu ah Elias Cabdiqaadir Jimcaal iyo Isla Foole, waxaana ku qaadaa dhigi doonaa waxaa toddobaadkii hore caasimadda dalka Kenya ee Nairobi booqasho ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoona kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne waxa ay wada yeesheen kulan gaar ah oo ay uga wada arrinsanayeen arrimaha labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Kulankoodiina waxa ugu dambeyn ay isku afgarteen isla markaana ay ka soo saareen heshiisyo ka kooban ilaa dhowr qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in duulimaadyo toosa laga hirgeliyo caasimadaha magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, isla markaana meesha laga saaro marinka wajiga oo ay ku hakan jireen duulimaadyadii ama wadiyaaradihii ka kala imaan jiray labada caasimadood, iyo in shacabiga labada dal loo fududeeyo marinka dhulka xuduudaha la furo. Haddaba, heshiisyada ay labada madaxweyne kala saxeexdeen ma yihiin kuwa sida rasmiga ugu dhaqangeli kara waqtigii loo cayimay, waase sida aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii oo alaab iyagu nagala qayb qaata barnaamijka codka shacabka. Barasho wanaagsan Cabdiraasil Xasan waaye. Insha allah waa ku faraxsanahay aad iyo aad in wasiirada maadaama oo xasan sheekh uu saxeexay heshiisyadan oo haddana nagala baxay mar labaad, haddana Farmaajo oo haddana noo saxeexay laba isbuuc waxaa tirana ma insha allah waa sugeynaa labadan isbuuc, hadda maalmo badanaa ka baxay labada isbuuc saa aaminsanahay insha allah. Marka sidii caadi aheydna waa ku faraxsanahay heshiiskaas, maadaama walaalahayga Soomaaliyeed oo in badan aad ugu baahnaa heshiisyadaas insha allah kasoo qaybgali doonaan. heshiisyadaas hadda ka hore waa naloo ballan qaaday sanadkii hore dabayaaqadiisa, mar labaadna waxaa jeclaa inuu hadda oo sidii loo ballan qaaday loo fuliyo insha allah. Farmaajo nin cayaaramaa inuu fulinaya aaminsanah. Aniga ahaan waa ku faraxsanahay dareenkayga aad iyo aad, waana ku qanacsanahay waayo waxaan dareemaynaa xorriyad aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeed aada loogu dhibaatay jiray garoonka Wachar, markay garoonka diyaaradda kasoo duusho aadan cadda elaborti ee si toos ugu soo degayso Jomo Kenyatta, waxaa dareemaysaa qanaaca aada u weyn, waayo waxaa tahay nin wadan iyo wadankiisii kasoo baxay si nadiifan ku yimid. Laakiin markaa soo marto Wachar oo kale, waxaa dareemaysaa macnaha xoogaa inaad meel kusoo daahayso waqti badan oo kaaga lumayo, lacaga laluusha ay kaa baxayaan inta badan sidaa aragnay waqtina uu kaaga lumayo. Sidaa haddana waxa waaye waa wadankii madax uu leeyahay inta badan waa soo marayaan ayaka naftigooda. Laakiin hadda waxaabay ila fiican aniga darin ahaantiida aad iyo aad aan ugu qanacsanahay in Jomo Kenyatta toos ugu soo degta diyaaradda kasoo duusha aadan cadda ila boortis darin ahaan wasalee. Aniga fikrad ahaantiida waa hirgeli kartaa insha allah, waana hirgelaysaa wallaahi. Waa haddii ay ka dhameysa dowladda Kenya waa mid ku hirgeli karo ama macnaha la fuli karo waaye. Labada dowladood waa dowlado waaweyn oo muddo badanna macnaha heshiisyo badan isla wada galay. Marka dowladda Kenya hadday ka dhiidhiijiso waa mid macnaha hirgeli kara, saan aaminsanahay. Waa hirgeli kara ayaan aaminsanahay. Heshiisyadaas waxa weeye waqtigiisa waa ku talagali karaa, wuxuuna ugu talagali karaa laba madaxweyne heshiis ay kala galeen oo calaaqaada inuu fulo ayaa dan ugu jirta labada dalba, inay soo marto straight Jomo Kenyatta, aysa Wajeer ay soo marinba totalement. Sabab Wajeer dadku waa lagu dhibaateeyaa lacago oo waxaa loo weydiistaa oo caqligiga geli karin ama baasboorka loogu dhigaa. Laba moobil ninka wato moobilaa laga reebtaa, intaas waa dhaqan geli karaa boqolkiiba boqol haddaysan corruption jirin. Horta waa wax wanaagsan oo waa faa'iido weyn oo noo soo korortay. Awal caalamka waa ka reebanayn baad moodaa, haddii diyaaradda iyada lagu baarayay meel yaro tuulo yar intay soo fariista, haddana caasimadda loo gudbinayo dad Soomaalida xaggaa lagu celinayay, waa wax weyn oo noo soo kordhay maasha allah. Horta aad ugu faraxsanahay, haddana dowladdu labada dowladood xilliga ay kala qaateen aad baa u rajaynayaa inay ku dhaqangalaan, sababtoo ah haddii si fiican looga wada shaqeeyo madaxweyne Farmaajana, dee waa madaxweyne adag oo si fiican hadda rajo weyn laga qabo. Haddii marka uu sida laga rajaynayo wax u qabato oo uu asagu ku dhaqaajiyo, waa wax hirgeli karaan aaminsana aniga. Marka sidaas si lamid a, haddii dee ay saas dhacdo hadda kadib oo heshiiska uu socon waayo oo Wajeer bahasha ay ku degayso diyaaradda oo ay xaggaas xoogaa caqabad ka timaado, dee kolley laba dowladood heshiis ay kala saxiixdeen waaye, heshiiska ta
tan haday ka baxdo waa intaasuna iyaduna arin kala keentay oo si kala ma kalaynsa marka waa sax ma absolutely waa qalad sax waxa qalad u tahay it's not safe beast even hadii la lahay oo ma safe jireen ma surta jeliis sababta wadankan 26 years ayo wuxuu ahaay civil war soo ma la jaan qaadi karaan marti wadamada hormaray oo kale si xad nabad lama jaan qaadi karaan marti waa lay hormaray taas waa mid lay hor dhacay mana aaminsan in absolutely ay qabsamayaan sababta xad safe ma sababta waxa way tahay in lay hadlo laakiin waqtigan waa la soo hormariyay waqti ku habboonid ma ahan sababta dalkan wali Soomaaliya ida marxaladeeda la u jeeda waxa tahay marti wadan hadda safe in hadana wadan tan la wuxuu ahaay toos three oo baarid la'aan ay soo maraysaa marti waa mid lay hor dhaco waa taas saana ahan aaminsanahay marti horaa arrimaha dib loo baaro xaj amni safe la soo dhiyo inta safe la dhiyo tibacda is dhex maraan it's not waa diidma ma aha laakiin waa lay hor dhacatan qodob lay hor dhaca waay aad ugu faraxsanahay waan soo dhaweeyeynaa barmaajo inuu arintaas oo ka hadlana aad iyo aad ugu faraxsanahay hadaanahay dadka oo heer Nairobi sax marka heshiisas laba isbuuc guur gali karaan islaada ku heer gali karaan waa laga yaabaa inay ku heer galaan inkastoo ay saddex bilood ay qabteen hadana ay sameen weeyaan laakiin waa laga yaabaa inay qabtaan waa laga yaabaa inshaalla waan rajaynaynaa inaan soo dhaweeyno Masha Allah heshiiskaas isaga aad iyo aad baa u soo dhaweeyneena waa heshiisyadii la gaari jiray midka ugu fiicnaa hadii uu hirgelayo laakiin dhowr jeer oo horenta waxa dhacday in heshiis noocaas kale laga hadlay hadana uuna hirgelin maadaama oo hadda laakiin dawladdan ay dawlad cusub oo isbeddel iyo khayr iyo wanaag la imaatay tahay waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inuu hirgelo kamana hor dhici karo ma dhihi karno hadda imika ma dhihi karno waqtigan kama sii hadli karno saadaasha laakiin waxaan rajaynaynaa waqtiga loogu talagalay insha Allah ta'ala inaan ka warsugno laba asbuuc ee dawladdu tiri marka kama hor dhici karno insha Allah ta'ala laakiin aad iyo aad waa guul soo korortay immigration kama taqaanaa Nairobi to Muqdisho waa guul soo korortay ma taqaanaa umada Soomaaliyeed marka waa heshiis la gaaray midda ugu fiicnayd baan dhigi karnaa masha Allah wallahi fikirkayga hadaan ka dhiibto meeshaan wuxuu ku dhacay waa dhaqan heli kara maadaama ay labada madaxweyne ay si toos ah inay u soo wada istaageen ay saxiixay kala qaateen madaxweynaha hore waa imaaday asiga naftirkiisa saxiix toos ah si saxiixan loo kala qaato looma kala qaadan laakiin hadda wax cad oo bulf ah la kala heystaa masha Allah waxaan jeclahay haddartaan oo kula hadlay xataa waxaan ka imaaday Jomo Kenyatta dad ehelka qaraabada oo ka imaaday magaalada Muqdisho ayaan ku soo dhaweeyay waxay soo mareen magaalada wajeer ay soo mareen aad iyo aad hal saac ayay ku jireen saacadaas waxa waa la baarayay xeed baasboorada ay wateen alaabta ay wateen hal saac ayaa meesha lagu dhibay oo lagu rafaadiyay madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay boqolkiiba boqol ma guul Soomaaliya weyn u soo hoyatay ayaan u arkaa inay hirgeli doontaan insha Allah waan rajaynayaa ani ahaanteyda heshiiskaas oo la galay waa ku faraxsanahay waayo xaq ma ahaba inaad diyaarad Soomaali ka soo baxdee inay wajeerno istaagto kabacdi inay wadanka Kenya noo imaato waxaas ani awalaa taageersaneen ba haddeertaan madaxweynaheena atuusas dhahay alxamdulillah waa ku faraxsanahay anaga dhan waana insha Allah heshiiskaas socon doonaa aragtida horta marka ahaanteyda aan ka dhiibto dawladda horta waxay ku heshiisay waa hirgeli karaan laakiin tan shacabka ayaa meesha ku jirto waxa kamid ah horto maxay wajeer ugu digaysaa diyaarad waxay wajeer ugu digaysaa amaankeeda in macnaha la baaro ee dadka Soomaalida ee meesha soo maraya ayaga dantooda ay u digaysaa sababo waxa la aaminsan heliborka Soomaaliya ee Muqdisho ay ka soo baxayso diyaarado inayna amaan weyn ku haysan ee dadkaas baarayo ay kalsooni lagu qabin Soomaalida haddana aan leeyahay dadka customka ama dadka ee shacabka baraha bulshada waxaan leeyahay inay ku kalsoonadaan ciidamadooda dalka ee qabyaalada ee qabiilka ay ka dhaafaan kii ay laga soo qaaday kii laga soo qaaday halkaas ayaa iimaanayo intuu iska iimaaniya bambu iska wataa waxa uu leeyahay waa kana waa cid kale ee aan u leeyahay dadku iska qabsanaya taas suurtagal ma aha Soomaali wax meel ka islaayna ayidu waayo wax meel ka isku dhex jiro ayidu waayo taas waa inay ka digdoonato laakiin waxaan dhilaa ana xaqiiqo diyaarado ila amnigan laga saxayo ee kalsoonida ee laga siinayo heliborka Muqdisho sigaarka iyo telefoonka laga dhaafayo ee dadkas dad ay gaar u ah loo soo saarayo aad iyo aad ayaan waxaan soo dhaweynayaa inaan laga dhaafi karin wajeer arrintan ay u hirgeli karto aniga xaqiiqo haa waa lagu hirgelin karaa maadaama Kenya waxay aragtay Kenya naftirkeedaba waxaa koray maxaa la culays markay aragtay inay Soomaaliya ay qaadka joojin karto khasaarana maxaa la isheegadii gobolka mid ee Kenya ay khasaaro maxaa la isheegadii ay ku soo wajiheen
uur kenyatana wuxuu arkay in shacabkiisa qaar ay maxallaha isha culays Soomaali ku heysto qaadkaasi marka danta dantooda ku jirtay inay ilaa heshiiskaas ay laba isbuuc ay fulin horta arintan maarte oo leeyahay wajeer ha ka istaag diyaaradda wax macquul horta noqon mayso diyaarad ilaa transit kuma noqon karto Wilson Airport waxay uu noqon karin wajeer dad shacabaad degan dadaa u baxa dadaa noo istin aada dadkii u baxay oo wajeer noo istin aaday ama madaxadeena ama dhariirahadeena waa u baahan yihiin diyaarad dib ay ku noqon oo 90% waxay ku noqon ma noqon karto Wilson Airport inay wajeer diyaarad dul marta oo Wilson Airport abaarta ma noqon karto waana maartu waa arin dib shacabka wajeer dib ay ku tahay ana hadda waxaan u shaqeynayaa hay'adda gargar jaalada oo wajeer west marka ma noqon karto inay maartay ay diyaarad ay duulan ku soo masuul jeer korkeeda aananka shacabkana caawada inta naw laga bilaabo waan kan banaan baxa ka soo baneynaa insha Allah saxaa hortaweyn wajeer diyaar soo ma ha lesson waa maraysa governor wajeer maanta governor wajeer maanta xariir aan la soo baneyn dhariirada wajeer hadaan aanay maanta hadda caawada kun laan leenahay isleek business community sheena dad waa la hadalne marka waxaan ima noqon karta Soomaalida laakiin isma laha diyaarado diyaarada waxa ka soo kacaysa Muqdisho dad Muqdisho kimid oo Nairobi u soo socda ayaa soo raacay tan wajeer markii loo socdana iyaduna waa diyaarad kale isma laha marka waxa laga dagaalamaya waa diyaarada Muqdisho ka soo kacday ee Nairobi u soo socda inay wajeer ku leexato si macnaha loo baaro dadka waxa horta in dadka la fahansiiyo waxa fiican diyaarada ma amni ahaan ay u wareegtay ma tas shakhsi ay wareejinahay maya amni ahaan baa loo wareejiyay amni ahaan maana in macnaha waan shakhsi u soo socda meeshaan loo wareejiyay laakiin diyaaradu waxa la yiri amniga ma soo qabayn wajir uu soo baray dadweynaha Soomaaliyeed waxa yiri amniga loo soo geeyay halka aan lacag ka qaadan wa in tus ay u maata because waqti aan inta aya nooga baxay ani ra'aygeyda 90% ma aaminsani calqabada badan oo ka imaaday in ay diyaarad oo meesha Wilson Airport transit ku noqoto oo wajeer ka boodo ma noqon karta waana insha Allah waan ka hadli doonaa insha Allah aad iyo aad baan ugu farxay in hadii la ku roonayo heshiiska ninka laga yiraahdo farmaajira markuu eeno shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha noqday aad baa loogu farxay marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa aad iyo aad baan ummada Soomaaliyeed maskaxdooda hawl way dhimatay laakiin hadda maskaxdooda waa soo noolaatay aad bay soo noqotay marka waxa loo baahan yahay aan jeclahay in ummada Soomaaliyeed maskaxdooda waa soo noqotay in maskaxdooduna ay israacdo ya masuqnaana ay ka baxaaniin ya farmaajada madaxweynaha wanaagsan weeyo raaska booni yar raas asayr baa macnaha hadii la ku roonay looga codeeyay ummada Soomaaliyeed macnaha dhimirkooda iyo maskaxdooda waa soo celiyay marka waxaan jeclahay inay shacabku dhibka dhaafaan ninka la yahay farmaajada oo ummada Soomaaliyeed horumar gaarsiiyo maadaaba lagu farxay waxaan si jeclahay inuu sida loogu farxay inuu macnaha uu hawshi soo qabsado oo hadii la ku roonayay ee nadiira ku yimid Soomaaliya israaciyo haa waan aaminsanahay uu ku heregal karay kol hor wuxuu ahaa diyaaradda si caasimada ah dawladda hadda cusub insha Allah khair badan ayaan ka rajaynaynaa midda koowaad hadda caasimada waa insha Allah farmaajo waa laga soo wiyay Soomaaritaanka xagga Soomaalida Muqdisho ay ugu soo duulan ay Soomaarayaan wajir dib ay ku haysay kol horo alxamdulillaah bi shardan laba shard hadii la helay waxaan aaminsanahay waana arinkan inuu arin wanaagsan yahay waana soo dhaweynaya maadaama dalka Kenya uu dal Soomaali diris leh oo inta oo sanad Soomaali markay burbursaneed Kenya Soomaali waxay ahayd dadka aad u soo dhaweeyay Soomaalida inaan saasa waxay ahayd dad aad u soo dhaweeyay Soomaalida marka kuma caasin karno maadaama dalka Kenya haddana waxaan ogolahay arinka hagada inuu arin wanaagsan u yahay waana ayidaya bishardin hadii ciidamo fiican markii ay ka soo baxday diyaaradda Soomaali Muqdisho aadan cadi markii ka soo duuleysa amni fiican hadii ku soo baxdo raayi kaliye akti laga taageeray waxa wii say kaga soo baxday cilcada inay ku soo degto Jomo Kenyatta ee Nairobi inay halka sheekali aan ka baqayn waa amni xumo amniga hadii la hagaaji raayigan waa raayi wanaagsan marxaban waan soo dhaweynayaa waana doonaya waana ka filayay from caasimada inay kaga soo duushay ee hadda ay soo gaartay usay Muqdisho kaga soo baxday shicibka ayo dhibin ayo la rafaadin ay soo gaaraan caasimada Kenya ee Nairobi waana arrin wanaagsan waan soo dhaweynayaa gudahaana daawadayaal waxaan inta ku soo gabagabeynayaa barnaamijka codka shacabka oo todobaadkan kaga hadlaynay booqashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku yimid caasimada Kenya iyo heshiisadii ay kala saxeexdeen isaga iyo dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta barnaamijka waxaa todobaadkan idin soo saaray anigoo ah Ilyas Cabdulqaadir Jimcaale Ilyas la foolay isla markaana halkan idin kaga tabinayay waa farsamadii hagar la'aanada ee Cabdi Nasir Maalim Maganga tan iyo intan barnaamij caynkana dib ugu kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.